xukun ayaa laga soo saaray muranka xadka badda ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaana guul u arkaa Soomaalida. Gelinkii dambe ee Darat waxaa lagu dhawaaqay go'aanka maxkamadda ICJ ee ku aadan muranka xadka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. 10 ka mid ah 14 garsoore ayaa isku raacay inay beeniyaan sheegashada Kenya ee xariiqinta ay ku doodeysay. Maxkamaddu si buuxda uma aysan ansixinin xariiqintii ay ku doodeysay Soomaaliya, laakiin waxay sameysay xariiqin cusub oo dhex jeexaysa meesha lagu muransan yahay, taasoo ka dhigan in badankiisa loo xukumiyo Soomaaliya. Weli dowladda Kenya waxay ku adkaysanaysaa go'aankeedii ahaa in aysan aqbali doonin xukunka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ, balse Soomaaliya waxay muujisay inay ku faraxsan tahay go'aankan oo ah midka ugu sarreeya ee ay maxkamad ka soo saari karto murankaas. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xukunka maanta ku tilmaamay inuu xaqii guuleystay. Waxaase dad badan maskaxdooda ka guuxaya waxa dhici kara hadda iyo tallaabooyin ka xiga ee loo qaadi karo arrintan. Laba waxyaabood ayaa suuragal ah: koow, in uu cod qaado golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay. Haddii dowladda Kenya ay ku qanci weyso go'aanka ICJ, waxaa furan in kiiskan la horgeeyo golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay, kaasoo uu qaadi doono cod sida horeyba u dhacday kadib markii ay dalal badan isku qabteen xadbadeed dacwadoodana loo gudbiyo maxkamadda. Xitaa haddii ay sidaan dhacdo, waxay u badan tahay in codaynta golaha lagu taageero ama lagu ayido go'aanka maxkamadda, maadaama ICJ qudheeda ay tahay hay'ad ka tirsan qaramada midoobay. Labo, in guddi loo saaro isla qaramada midoobay ayay suuragal tahay inay guddi u xulato si ay u sameeyaan baaritaano dheeri ah iyo xeerin. Guddigaas mid la mid ah ayaa bishii Janaayo ee sanadkan taageeray go'aanka ay maxkamadda ICJ ka soo saartay muran jasiirado ku saabsan oo u dhexeeya UK iyo Mauritius. Waxaa intaas dheer waa in labada waddan ay wada xaajood galaan, laakiin taasi macquul kama aha Soomaaliya xaggeeda. Kenya waxa ay sheegtay inay dagaal u geli karto difaacashada xadkeeda badda, waxayna xoojisay ciidamada ilaalada badda oo ay saldhig military oo buuxa u samaysay. Soomaaliya ma laha ciidamada badda, laakiin waxay leedahay saaxiibo waxa dhowaan kala caddaan doona halka loo juhaysanayo.